kusoo dhawaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbin doono warar la xiriira waxqabadka hawlgalka midowga Afrika ee AMISOM ku taageero dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabad weyn oo lagu xuseeyay maalinta Afrika ee 25ka May oo ah markii la aasaasay ururkii midowga Afrika 13 sano ka hor ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ururka midowga Afrika oo ay aasaaseen dalal xor ahaa xilligaas ayaa waxaa sanadkii 2002 laga bedelay magaca iyadoo magaca lagu soo koobay midowga Afrika. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadaasi oo ay soo abaabuleen hawlgalka midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka hadlay ayaa si weyn u ammaanay nafhurnimada ay sameynayaan ciidamada ka socda dalalka hawlgalka midowga Afrika ee AMISOM ugu yaboohay ciidamada si dalka Soomaaliya looga ciribtiro Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada. Maanta xorriyadda Afrika ay ku naaloonaysay waxbaan ku leenahay. Maalgelintaas iyo dadaalkaas aan horay u gelinay Afrika miraheedii ayaa annaguna maanta aan guranaynaa. Kumanaan wiilal iyo gabdho dhallinyaro ah oo ciidan ah ayaa dalkan u yimiday in ay u abaal gudaan oo ay ka kiciyaan culayska iyo dhibaatada iyo duruufaha gaarka ay ku jiraan. Qaarkoodna ma dhowa kuwa xuduudda nalala haddii la dheelaa xataa xuduud baaba ina leynayo danay leeyihin kuwaan xuduudda nalala ahayn oo aan noo dhoweyn. Kuwa xuduudda nalala ayaa mahad weyn mudan haddii ay garteen dhibkeenna inuu dhibkooda yahay oo ay u yimaadeen inay dhibkeenna nala xalliyaan ayadana sideeda ayaa garasho dheeri ay mahad celin mudan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku nuxnuxsaday qiimaha ammaanka hadda lagu naaloonayo wuxuuna sheegay in ciidamada AMISOM ee yimid 2002 ay qayb ka qaateen soo celinta amniga. Ergiga gaarka ah ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Francisca Madeer ayaa marka la hoosta ka xariiqay sida AMISOM ay uga go'an tahay in lagu guuleysto hadafka midowga Afrika ee ah nabad, degganaansho, horumar iyo midnimo ka hirgasha dalalka Afrika. The Africa we want is indeed that of peace, democracy, development and prosperity. An Africa with a safe continental environment, free of violent conflict and instability. An Africa that simply knows well that peace and development are twin sisters who are bound to live together to survive. For there will be no peace where there is no development. And no meaningful and sustainable development is possible where there is no peace. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo magaca diblomaasiyiinta shisheeye ku hadlay ayaa u rajeeyay Soomaaliya in ay hesho nabad waarto. I think the Africa we want is on the horizon. Africa is now the fastest growing continent in the world. And conflicts and civil wars are reducing in Africa in numbers, in intensity. We are hopeful of Africa. We are hopeful of its future. We are also at the same time hopeful of the future of Somalia. Ku-xigeenka wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Peter Degleg oo munaasabadda hadalka jeediyay ayaa tilmaamay horumarka la taaban karo ee ay Soomaaliya ka sameynayso geeddi-socodka ay dib ugu soo kabanayso. Somalia, on the once the proverbial failed state in the world, is now used by leaders the world over as a positive example of what is possible when we all together to help our neighbors. In this regard, I must highlight the unique partnership between the United Nations and the African Union in Somalia. The support that Africa provides for the peace-building and state-building process here is unparalleled. AMISOM is by far the largest and most important African peace operation. It is AMISOM that enables everything the Somalis and we, the rest of the international community, do here. The spirit of generosity must continue alongside other international efforts to support Somalia as it continues its journey from conflict and state collapse to peace and stability. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen madax sare ayaa waxa ka mid ahaa safiirro
taliyasha ciidamada iyo booliska Amison saraakiilka socda booliska iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya the Africa we want iyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay xuska maalinta Afrika iyo Afrikada ay doonayaan inay arkaan 5-20 sano ee soo socda. Magacayga waxa la yiraahdaa Nimca Xasan Cabdi, waxaan ku dhaqanahay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta Africa Day. Meel walba ay joogaan dadka Afrikaanka waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan jeclaan lahaa sanadaha soo socda inay Afrika noqoto mid ay midoobaan waxbarashada caafimaadka iyo wax walba ay ku dadaalaan isla markaana ay ka baxaan gacmo kale in ay taakulayaan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim anigu waa magacayga Mahad Axmed Sheekh Maxamuud Mahad Gaagale aan askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed gaar ahaan akadeemiyada jarnaalka ah waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa 22kii May oo ah maalintii in adduunka Afrika waxaan aad iyo aad u rajaynayaa intaas in ka badan in ammaanteeda iyo hambalyadeeda maanta ah maalintaas maalinta munaasabadda ah anigoo ah Hani Axmed Maxamed waxaan ku suganahay Soomaaliya shay la takmiyay waxaan u hambalyeynaa all Africa meel walba ay joogaan waxaan rajaynayaa 20 dambe oo soo socoto Afrika inay noqoto dad mid ah dad nabad iyo baraar iyo barwaaqo قول أي أوريجينا أفريكا أول أفتن بسم الله الرحمن الرحيم مقعي قوى نور أبوكر نور إن وحان أفريكا ومدو كون أول أغوحان بالينا مانتو كالي وأه مالنتو دي إن مالنت أفريكا دونكا إن وحان جعلان لها مركا أفريكو إنا أركو أفريكو لوضو فرح سنية هاي إن أفريكا ومانتا إن ميد أه إن رونتي أمي دي سنية نقعما إسقب صدي waxaan jeclaan lahaa Afrika oo guul gaadha ku dhawaad 200 oo sarkaal oo boolis ah ayaa ka qalanjibiyay tababar boolis oo muddo 3 bilood ah uga socday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka ku meelgaarka ah ee Jubbaland tababarkan oo ay soo agaasimeen ciidanka booliska ee Amisom ayaa waxa ay saraakiisha cusub qayb ka noqon doonaan ciidamada dib u soo celinta amniga ee magaalada Kismaayo. 200 ayaa qayb ka ah ilaa 600 oo booliis oo loo tababaray Jubbaland iyadoo dhaqaalaha tababarkan ku baxayana ay bixinayso dowladda Ingiriiska qaybteeda horumarinta. Ciidamadan booliska ayaa qaatay casharro la xiriira xeerarka booliska, maaraynta amarada dadweyne iyo qodobo kale. Waxaa sidoo kale booliska la baray sharciyada ilaalinta xuquuqda aadanaha. galayaasha munaasabadda oo ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxa ka mid ahaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya General Maxamed Sheikh Xamud madaxweynaha maamulka ku meelgaarka ah ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ku xigeenka ergega gaarka ah ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Leader One Yota taliyaha ciidamada booliska ee Amisom Anan Pile iyo madax kale taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya General Maxamed Sheikh Xasan Xamud ayaa ku booriyay ciidamada booliska ee cusub in ay la yimaadaan hawlkar iyo dadaal dheeri ah. Waxaan la leeyahay karaba inaad iska ilaalisaan dhaqanka anshaxa oo aad noqotid nin u adeegaya ummadda, nin u adeegaya ummadda, addoon u ah ummadda, aan ahayn nin ummadda xidigahan u qaata aan ahayn. Inaad inta maskaxdeen ku jirta ku soo kacdaan, aad ku toostaan, aad ku seexataan. waa booliis Soomaaliyeed waa booliiska dowlad galbeed Jubbaland waa booliis Soomaaliyeed waxaad adeegsaa umad Soomaaliyeed iyo inta kale ajnabiga ee nala degan inaad addoon noqotaa laga rabaa inta tabarta daran ee jilacsan inaad addoon noqotaa laga rabaa aad u adeegtaa laga rabaa ma aha inaad adiga markii lagu dhaho meeshaan amni ka sug inaad qoriga afka ka gelisid ma ku xigeenka ergega gaarka ah ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Leader One Yota oo munaasabadda ka hadashay
ayaa carabka ku adkaysay kaalinta muhiimka ah ee ay hay-adaha amniga ciyaari karaan. Waxa ay ka codsatay saraakiisha booliska ee cusub inay isticmaalaan asluub wanaag iyo saameyn wanaagsan oo ay ugu adeegaan bulshada ay u shaqaynayaan. Wanyoto ayaa xustay baahida loo qabo in dumar badan lagu soo kordhiyo ciidanka booliska ee cusub, waxayna sheegtay in 12 keli ah ay dumar ka yihiin 198 sarkaal oo tababarkan dhowaan u dhammaaday. To join the Somali police to ensure that there is peace, order in our communities. But I would like to applaud that the TEROC are ready with us to serve the community. So we would like to congratulate them in addition to their fellow male counterparts. Ciidanka booliska ee Amisom, Anan Pili, ayaa muujiyay sida ay uga go'an tahay inay hagaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayna tababar siiyaan. This is the first group of police officers for the Jubaland state. And as we all know, that policing is an integral part of any country. They are responsible for ensuring community safety, protection of their communities, and ensuring long-term stability in the country. So there is a great responsibility on each one of you to ensure that you protect your communities, ensure their safety, and also ensure stability in Somalia. Madaxweynaha maamulka kumilgaarka ee Jubaland, Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe, ayaa sheegay in saraakiisha amniga lagu aaminay ammaanka bulshada ay u adeegayaan, wuxuuna ku booriyay inay ilaaliyaan hufnaanta shaqo iyo asluubba. Looma tababarin ciidanka inuu noqdo istaafyo, xildhibaano iyo wasiirre iyo saraakiil ilaaliya. Waa ciidan loogu talagalay inuu danta shacabka uu ilaaliyo, oo tuuga iyo waqti xun socodka iyo burcadka iyo faldabeedka kuwa gelaya oo ka ilaaliyo qofka miskiinka iyo hooyada tacdaanka socolaya inuu garabka qabto. Shaqadiisu waa mintaas, inay dad ilaaliyaan oo istaafyo noqdaan looguma talagelin. Ciidankaas waa marka hore in laga taxadaro. Saraakiisha cusub ayaa sameeyey dhoolatus ay ku muujinayaan waxyaabihii ay ku barteen tababarka. Ciidanka booliska ee Amisom ayaa ka gacan siiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tababarka in ka badan 5,000 oo askari laga soo bilaabo 2012. Howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee Amisom oo kaashanaya waaxda la dagaalanka falalka argagixisada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo abaabulay kulan wadatashi ah oo lagu gorfeeyey qaabka la dagaalanka argagixisada ka hor inta aan la diyaarin istaraatiijiyadda qaran ee ku aadan ah arrinkan. Kulankan oo Muqdisho lagu qabtay 12-kii bishii May ee sanadkan ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray ururinta aragtida haweenka ee ku aadan sida ugu wanaagsan ee ay kaalin uga ciyaari karaan dhismaha siyaasadda arrimaha jinsiga ee dhinaca sharciga, la socoshada iyo hirgelintiisaba. Mudane Mustaf Dhuxulow oo ah xiriiryaha waaxda ka hortagga rabshadaha argagixisada ku dhisan, horeyna uu ahaa wasiirka warfaafinta, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda kaalinta ay ciyaari karaan qaybaha kala duwan ee bulshada. We have been doing the consultations with the different actually sections of society. So today we have had a meeting with the women group, and it's been sponsored by Amisom. It was really very, very productive, very, very positive meeting, and we've been consulting with them. Actually, we've shared a lot of information with them. So they're going to share with us the grassroots of the problems, actually drivers of violent extremism, and how we can tackle these problems. Dittoreysa Mina Xasan oo ah xiriiryaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqday in kulamada wadatashiga lagu soo daro culimada iyo dhalinyarada si ay u taageeraan dumarka, hooyooyinka iyo xaasaska oo lagu tilmaami karo in ay kaalin awood leh ka ciyaari karaan la dagaalanka argagixisada. Gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Maxamuud Makaraan, ayaa u mahadceliyay dadkii kulankan soo abaabulay, wuxuuna sheegay in dhalinyarada oo lagu daro qorshahan ay qayb weyn ka qaadan doonto la dagaalanka argagixisada. Wuxuuna intaasi raaciyay in haddii dhalinyarada aysan ka qaybgalin la dagaalanka argagixisada, aysan suuragal noqon doonin in nabadda ay dib ugu soo laabato Soomaaliya.
Maane Ahmed oo ah madaxa arrimaha genderka ee Amisom ayaa sheegtay kaalinta aan la dafiri karin ee haweenku ka qaadan karaan ogaanshaha astaamaha xagjirnimada ka hortaga in ay dhacaan falal xagjirnimo ah iyo sare u qaadida wacyiga bulshada. Major Bube Janda, sarkaalka arrimaha genderka ee xarunta taliska Amisom, ayaa tilmaamay muhiimadda kulamada noocan ah iyo abaalka bulshada marka dumarka wax la baro. Kulankan waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka kala socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ururada daraseynta, kooxaha u ololeeya xuquuqda dumarka, fanaaniin dumar ah, ardayda jaamacadaha iyo dhalinyaradaba. Intaas ayaan ku soo koobaynaa barnaamijkii Hiil Walaal oo aan idinku soo gudbinay warar la xiriira waxqabadka howlgalka Midowga Afrika ee Amisom ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.